asalaamu calaikum waraxmatulahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkanlif trs apdad intaana gudagelin sheekooyinka arimaha xanta suuqa yurub ka jiraan saxiid rasmi noqdeen waxaan ka hormarina kulamada bashaalka fc barmujan i waxa wada ciyaare mancity waxaan laba goylal ku badiya koxda gaardiyo la hogaamiyo kulan dhankaas dabcan gudahajaban lagu ciyaaray xili babo amanwiliha dhalinyarada siday kaalintood u qaateen gaar ahaan james makati oo kale qaybtood ciyaarta shabaqa gaare wiilkaan xili caradkaoe shil nited amakula joga wuxuu ka caway bremleg n imaadaan

ayay kula ciyaari doona kooxda atletic madrid sida u diiwaan gashan axadda kadibna gudaha ingiriiska kusoo laaban doon bisha agostwaa la ciyaara doonaa naadiga arsenal kulan ka tirsan fa omnl mrbb idigiiswaadiyaar markii laga reeba goula ederson dhammaan toana ciyaarto beeb ukusoo bilaaba kuligood wuu bedelay kooxdan xili caradka wan ka warqabnaa sadexda koob ina ku guuleystan ama tribal cab ayadoo bandhigoodn hersar u ahay hadana waxaa muuqata ciyaaraha baashaalk

unt milyan oo bo marka liverpool dalabka labaad ee gudbina waay ka firsan doonaa si ciyaaraankan aysan ugu fashilmin qaadashadiisa waxaan kaleo soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer ka qaybka ee saaxiibada qiimabada mas-uuliyiinta yuventus ee la sheegay dhankaasi london inay soo gaareen si ay dabcan ula xaajoodaan dhiggooda jhelsea waxayna habaan ramul lukaku toos in looga iibiyo sida haatan dabcan lasoo xiganaya agaasimaha lagu magacaa christiaano guntelli ayaa london soo gaarayo agaasimahan wuxuu doonaya london inuu kasoo laabto asigoo heshiiska lukaku soo gaba gabeeyey sidoo kale tana kalshi markati waxay lada ciyaaraankan beljumka jellse uma baahno haatan wuxuu la almintaya kooxda labaad ee

wuxuu dhaha saaiibadamabadan waxaan ku shaqeynaa wax reaality ah oo dhabta dabcan xaqiiqada kusalaysan siadarteaqiqada jirto iyo wax la hadalhayo way kala duwan tahay dhankayga wuwamarimaaan ka dhihi kara ma jirto sababta w marki aan baris wada joognay shaqanaga dheaysaixtiraama naga dhexaysay sidoo kale wkahawaaj ciyaaratababara usoo noqday

haddana wuxuu doortay stadio olympico in uu sii joogo dhebalo waxaa lagu wadaa saaxiibada mashaarkiisa in loo kordhiyo hadda wuxuu qaataa afar hibiishan milyan oo yura laakiin waxaa la gaarsiin doonaa lix milyan oo yuraa iyo hal milyan oo kale dabca loo siin doono hadba guurna ahaan bandhiga kooxda uu la gaaro qandaraaskiisana waxaa la gaarsiin doonaa juun laba kun labaatan i leh

spoort pilden waxay lada gaardiolla maamulka city xuu cadaadis ku saari doonaa in heshiiska ciyaaraankan toos loo fuliyo kooxdana ay gacanta kusoo dhigto mid ka mid daafacida tayada wanaagsan citin u baahantay goferdal si dhibaatooyinka daafacee kooxdan kusoo bixi karo xili caradka cusub u xaliyan

most expensive baleyer laakiin siduu u hadla waxay ka dhigan tahay inuu culayska dejinaa mar uula hadla esbn wuxuu ha waana aqbalayaa in boqol mil ligu soo qaata laakiin wuxuu da brasharka a liga daayo ha ligu xugmiyo guulaha aan la gaaro ka dhawaajiyay arsenal waxana u baanay inaan koab kula guuleysto ka dhawaajiyo kooxda haddaba aragtidiina ka dhiibtay ciyaaraankan ingiriiska sidao culeskaga dejiyay xilla xageegan uu ka imaada wasti ha manatel laga ranabo kooxda arsenal inuu guula dheeraada gaarsiiyo dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybkae saaxiibada qimaa badan kooxda kubada cagta ee barcelona waxaa khasnadeeda soo galaysa lacag gaarays toban milyan oo yiraa maadaama wiilkooda niko gonzalez loo ogolaad inuu ku biiro kooxda fc borton

ayaa dooneyso ciyaariyaanka lagu magacaayo yosuf sutalo oo daafaca kaga dhelay kooxda dinamo sagreb sida haatan shabakada ufutball london ae daabacaysa kani waa saddexlabaatan jir sidoo kale ayaks arbi libzag iyo fullaham iyo napoli iyo farentina badigoob ugu jiraan laakiin karweyshiyaankan xiiso gaar wuxu u qabaa kubiritaanka arsenal kooxdiisana waxay duldhigeen lacag gaarayso labaatan milyan oo boon